wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawd ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii magaalada nairobi ku yeesheen madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha indhaha kenya uhuru kenyatta. Wasiir cawd oo wareysi siinayay v o eda ayaa afka ku ballaariyey in laysku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan, taa beddelkeedana maxkamadda i c j kiiska horyaala aysan saameyn ku yeelan. axmed ciise cawd ayaa dhinaca kale mar wax lagu weydiiyey hadalka monica jome kasoo yeeray ee ahaa in arrinta dacwada badda ee maxkamadda i c j lagu xalin doono qaab ay ku qancaan labada dowladood ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan: walaal, horta dadku su-aalaha way iska qadi karaan, way isweydiin karaan. soomaalida dhaqan u tahay in aanto dhan su-aalo su-aalaheeda baan dadku hadde waqtiga u hayaan su-aalo isweydiiyaan. laakiin arrinta la xiriirta badda aniguna hadda waa kuu caddeeyey, anigoo soo xidanaya hadalkii labada madaxweyne yiri, adiguna waa sii adkaysay oo hadalkii wasiirka arrimaha dibadda soo yiri baad sheegtay, inkaba muujinaysa in keyskaasi uu maxkamadda jiro, maxkamadda kala saarayso. laakiin labada dal u baahan yihiin inay xiriirkooda ay wanaagsadaan, u wanaagsanaado oo ay walaala ahaadaan. marka warkaasi mugdi ku jiri kara ima muuqdo aniga. qofka u baahan in loo sharaxana waxa weeye hadda waqtigeena ka qaadanaysa inaynu ku hadcelino warkaas. intii muddadii arrintani ay jirtayna anigu keligay iskada madaxda dalka qoraalada maaragtay ama go-aanka maxkamadda ama a u da ama meel kastoo aanu tegaynay waa nagu hadcelinayay mowqifka soomaaliyeed maxkamadda. haddana waa sidiisii labada madaxweyne way ku heshiiyeen in arrintaasi aysan waxba u dhiminin xiriirka labada dal oo caadi lagu soo celiyo. gabadha wasiiraddana waa sheegtay inaysan marka hadda walaalow su-aal lagu weydiyaa ka jawaabi kartaa. laakiin dadku haddaan idhaahdo qofkan jamaal weeye oo inta qofka igu soo noqdo yidhaahdo qofkani jamaal miya, waxaa kaliya aan dhihi kara waxa weeye waa jamaal, taasna waa kuushe. soomaalidu waxay u jeceshahay inay wasiirka kala maqasho, wasiirka dalkooda ay u maqli waayaan. waa su-aalo u baahan inaynu maaragtay aynu nafteena fiirino. gabadhna wasiir waya ana wasiir baana waxaan kuu sheegaya usa lagu wada hadlay. waxaan kaloo kuu sheegay madaxweynayaasha oo wasiirada ka muhiimsan oo iyagu madaxda ugu sarreysa dalka waxay ku heshiiyeen codkoodiina duugan yahay. dooda ka dhalatay kulanka farmaajo iyo kenyatta ayaa imaanaya kadib markii hadal aysan shaacin madaxtooyada soomaaliya ay shaacisay madaxtooyada dowladda kenya, taasi oo ah in si rasmi ah taasoo si rasmi ah u xaqiijisay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullahi farmaajo uu muujiyey kalsoonida uu ka qabo dacwadda badda ee taala maxkamadda i c j lagu xaliyo qaab wada ogola oo habkii dowladda kenya ay horey u codsatay. mahadsaned axmed. ciidamo loo diyaariyey in ay al-shabaab ka saaraan qaybaha ay dalka kaga sugan yihiin ayaa waxay tabar ku soo qaateen dalka turkiga, islamarkaasina waxaa la keenay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. farxaan maxamed xuseen ha ka warramo. ku dhawaad 500 oo askari ay soo tababartay dowladda turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho. wasiirka gaashaandhigga, taliye ku-xigeenka ciidamada militariga soomaaliya iyo taliyaha howlgalka ciidamada turkiga ayaa si wadajira u soo dhoweeyey ciidamada kumaandooska soomaaliya, kuwaasi oo tobabar ku soo qaatay dalka turkiga. taliye ku-xigeenka ciidamada militariga soomaaliya maxamed cali bariise oo ka hadlay soo dhoweynta ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo diyaariyey la dagaalanka al-shabaab, isagoona sheegay inay yihiin ururka saddexaad ee ciidamada gorgor. ururka saddexaad ee gorgor soo dhowaadaan idin leeyahay, runtii imaatinkiina waa lagu diirsaday. waxaa inka muuqda firfircooni, waxaa inka muuqda tababar fiican, waxaa inka muuqda inaad si fiican shaqada linkugu diray iyo tababarkii aad u aadeen aa u gudateen. ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuu inkaga fadhiyaa inaad diyaargarowdaan, inaad cadowga ka dhicisaan, inaad dalka xuraysaan. diyaar mowtihiin. dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka al-shabaab, waxuuna u mahadceliyey dowladda turkiga. maadaama aad dhallinyaro tihiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa nin dhallinyara, taliye ku-xigeenka waa dhallinyaro, wasiirka gaashaandhigga waa dhallinyaro, wasiir ku-xigeenka waa dhallinyaro, dhammaanteena waa wada dhallinyaro.
dhalinyaro ayaa dalkan badbaadisay sil waa taqaanaan waqtigeenna way dalkan aan badbaadin laheen. Waa kaalinteenna ayaa ka bannaan dalka. Waa xilligii ummadda soomaaliyeed aan badbaadin laheen. Waa inay xilligii sharafkeedii karaamadeed cisadeed aan soo celin laheen. Annagana diyaar ayaa u nahay inaan dalkeenna hooyo aan dhiiggeenna iyo dhacankeenna u bixinno. Idinkana waa noogu horaysan, garabkiina ayaan nahay. Insha allahu tacaala dalkiina hooyo ku soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn Soomaaliya ugu taageera dhinaca amniga, iyadoona dhowr jeer tababar siisay ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, haddii aynu iminkana eegna, waxaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegay in ay gooy rabto wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Wariyeena Alaabaynu ku soo warama gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in ay go'i rabto wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo saameyn ku yeelan karta fatahaad dubiga Shabeelle. Sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, goob ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka deeyeen wabiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Maandheere, ay saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay biyaha fatahaad dubiga Shabeelle ka soo baxay dhinaca iyo degmada Mahaday ay saameyn ku yeelan karto isu socodka gaadiid wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Eleborka, taasoo ay wadada laamiga ay gooy karaan biyaha ka soo baxay wabiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Mahaday. Nimankii nabadiidka waxay ka deeyeen biyo Maandheere, biyaha Maandheere laga deeyey waxay gooy rabaan wadada, mar dhow wadada waa gooy hayaan. Kale isugu safarkana wuxuu naqaa safar oo wareeg dheer maro dhinaca bari, markii la yiraahdo iyadana tuuga riima la yiraahday ka baxeen, waxay iyadana gooyeen dhinaca bari tuulooyinka ku yiloo dhan. Laakiin dhibaatada ugu weyn hadda wadada Mahaday hadda inta ka baxno biyaha Eleborka ku soo socdaan, intay laamiga soo gooyeen ee Eleborka xaggiisa soo socdaan, haddii aa marka webiga uusan dhimin amba aan biyahaas aan la xirin, waxay naqaysaa inay Eleborka naftiisa biyaha yimaadeen. Haddii wadadii Mahaday iyo Jowhar kala gooyso, wadadii Jowhar iyo Balcadna ay kala goodo, waxaa u maleyaa marka musiibo ka weyn ma jirto. Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli fatahaadyo ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo uu tilmaamay in maalmaha soo socda haddii aan la xirin goobaha fatahaad dubiga Shabeelle uu ka geystay in wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ay go'aan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraana waxay sheegayaan in qaar ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ay ka baxsadeen xabsigaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Cabdullaahi Cali Suxaifa. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraana ayaa sheegaya in qaar ka mid ah maxaabiistii ku xidhnaa xabsiga magaalada Beledweyne ee halkaasi ka baxsadeen. Ku dhawaad 4 maxbuus oo ku xukunnaa dil ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida ay keen u sheegeen dadka deegaanka. Taliska booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu beeniyay wararka sheegay in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga magaaladaasi. Maxamed Xasan Guure, taliyaha xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Radio Kulmiye, ayaa sidan u sheegay. Wararkan jiro oo ah in maxaabiista ay ka baxsatay xabsiga aba yaraatee hadal jira ma aha, waa hadal kutrikuteena, waa hadal ay dadku sida wareegayaan. Laakiin xabsigu ma aha xabsi ay ka baxsadeen maxaabiisteena iyo xabsiga intaba waa ammaan, waxa la sheegayna waxba kama jiraan. Hadalka taliyaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maxaabiis badan ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qaarkood dembiyo kala duwan lagu haysto. Mahadsanid Cali Suxaifa. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawsiye Maxamed Sheekh, ayaa kulan kula qaadatay magaalada Muqdisho safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmed Yilmaz, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowra. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxay uga wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqday ee webiyada, iyo qodobo kale, iyagoo isku raacay in laga wada shaqeeyo.
wasiirka wasaaradda tabarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya Maruuf Fawsiye Maxamed Sheekh ayaa dawladda Turkiga waxay ka dalbatay in wasaaradda laga gacansiiyo sidii loogu hortagi lahaa fatahaadaha wabiyada ee soo laalaabtay kuwaasi oo dhibaato xoogan u geystay bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya Danjire Mehmed Yilmaz ayaa dhankiisa waxa uu wasiir Fawsiye uga mahadceliyay kulanka ay la qaadatay isagoo sheegay in wasaaradda uu kala shaqeyn doono waxyaabaha ay uga baahan yihiin iyo sidoo kale in laga caawiyo waxyaabaha dheeraadka ah ee ay doonayaan isla markaana ay si laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan warka subax ee idaacadda kulmiye ayaa degaystayaal wali la socotaan haatan wararka dibadda hadii aynu eegnana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa haatan loo haystaa dacwad ah in taageero military ee uu Mareykanka siiyo Ukraine uu adeegsaday dano siyaasadeed arintaasii oo udub dhaxaad u ah qorshaha xisbiga dimuqraadiga ee uu doonayo inuu